kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku xudeen kamera iyo xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiinaya anigu ah wartamaha la dheer qodobadan idin ku hayaa waxa qaybka madaxweynaha Soomaaliya oo tababar soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo dib u dhigtay dhageysiga kiiska dhoofinta dhirta loo yaqaan qeyd quwaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya James Iswaan iyo gudoomiyaha xisbiga Ucud Injineer Faisal Cali Waraabe oo sheegay inuu dhacayo mudaharaad ay qabanqaabadiisa wadeen labada xisbi mucaarad ee Ucud iyo Wadani. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada. Imika iyo haatana daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar soo xidhay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida uu dhanbaalka warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho mar kale wariyahayaga Sayid Cali Taatiko. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar soo xiray dufcadda afraad ee Layli Sarkaal iyo dufcadda shanaad ee Layli Saraakiil Xigeen ee ka baxay dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay dowladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadkii 2015, waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u dhiska qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda ammaanka dalka. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabnaa inaan u sheegno xigmaddii ahayday makaluun bisil aan ku siiyaa mise sida kaluunka loo dabtaan ku baraa ayay ku dabaqan tahay kulliyaddan iyo muxuu ahay warkeeda meeshii ciidankeena inta la qaado dayaarada la saaro la geyn lahaa dal dibadda ku soo tababari lahaa yacni koorsooyinka bilowga weli macnaheeda taas maaha inaan ka maarannay tababaradii dibadda loo aadaayay weli waa u baahanahay waan u aadnaa waan ku maqan yihiin wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo tababar ugu maqan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya laakiin tani waxay tilmaam u tahay bilow u tahay aasaas u tahay inaan gaari doono waqti haddii aan la yiraah aan dheerayn inaanan dibadda tababar u aadin inaan u aadno aqoonaha qaarkood iyo takhasusyada qaarkood iyo maxaan ku jiraa hogaaminta heerka ugu sarreeya qaarkeed waa suurtagal dalalka kuwooda ugu horumarsanne waxaasi waa isweydaarsadaan waana kala qaataan waana tagaan annagu iska badhaaf sidaas daraaddeed geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta iyo hortaagan waxaan leeyahay hadalladii iyo oraahyadii iyo ballanqaadyadii aad horteenna maanta ka sheegteen inaad ka dhabaysaanaan rajaynaynaa haddii aan la yiraa annagoo ku kalsoon inaad ka dhabayn doontaan haddii aan la yiraa waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa waalidiinta walaalaha iyo dhammaan qoysaska ay ka soo jeedaan saraakiishan iyo kuwii ka horreeyay halkan ka bixi jirayba ee u ogolaaday wiilashoodu in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan inta wiilasha hadda meesha ay ka sheegeen dalka dadka diinta iyo calanka inay difaacaan 4 shay ee la sheegay 4 shay ee karaamadeena iyo cisigeena iyo sharafteenu ay ku taagan tahay waay looma noola waa noolahay waxaa loo noolaadaa inaad sharaf iyo karaamo aad leedahay oo aad ku nooshahay adigoo aan lahayn inaad noolaatahay macno ma samaynayso noloshaas waayo adag ayaana soo maray laakiin ilaahay idankiis waan soconnaa waayahaas adkaane waa naga sii dhammaanayaan waana naga sii baxayaan
waxaan idin leeyahay hambalyo mas-uuliyadda aad qaadeen kuwii ilaahay u fududeeyo kuna guulaysa allah idin kare dalkeenna maanta dhibaatooyinka haystaa iyo duruufaha uu ku sugan yahay waa badan yihiin aad iyo aad ayay u fara badan yihiin oo haddii ha lasoo liisgareeyo la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inaan la gaarin laakiin mushkiladaasoo dhammi waxay leedahay hal albaab oo haddii la furo ay mushkiladaas ay ka daadanayso mushaakiladaas faraha badan ee liiskooda aan la gaari karin oo dhan albaabkaas haddii la furo waa daadanayaan waa qubmayaan lama sii arkayo mushkilad ilaahay idinkiisa albaabkaasi waa maxay waa midkaa u taagantihiin oo dalkan iyo dadkiisa in lagu soo celiyo amni madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa kulan la qaatay wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya james iswaam cabdulaahi maxamed cabdiraxmaan ayaa warkani baydhabo nooga soo diray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftigareen ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james swan wafdiga james swan ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxa i o m ee soomaaliya iyo ku-xigeenka wakiilka u n s c r waxaana kulan ay yeesheen uga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta amniga abaaraha la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada iyo hirgelinta mashaariic horumarineed madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftigareen ayaa uga mahadceliyey taageerada qaramada midoobay ee soomaaliya ay siiso isagoona ugu baaqay inay kordhiyaan mashaariicda horumarineed ee ay ka fuliyaan deegaanada koonfur galbeed qaramada midoobay maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii 7-aad waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo s r s g-ga ambassador james swan iyo wafdi ballaaran oo la socda oo u n-ka ah oo hay-ado kala duwan ah runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladaha guud ee dalka ka jiro ay ugu horreeyaan arrimaha samafalka abaaraha iyo barakaca iyo sidaasoo kale in gurma deg deg ah loo suubiyo dadka soo barakacay iyo abaaraha wixii laga qaban karo laga qabto waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha securityga amniga oo soo kordhay labadan beri culaysyada iyo dagaalada kasoo cusbaanaaday deegaanada koonfur galbeed sidii goonida ah xuduudka boodharka xuduudka ethoobiya iyo dowlad deegaanka iyo koonfur galbeed dhibaatooyinka ay ka geysteen shabaabka iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo sidii looga hortegi lahaa loogana wada shaqayn lahaa dhibaatooyinka argagixisada sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay maamul daadejinta iyo sidii dadka loo gaarsiin lahaa adeegyadii bulshada iyo maamulka dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka sidoo kale degmooyinkii golaha deegaanka oo waqtigooda uu dhammaaday in dib loo dhiso inta kale oo aan la dhisinna loo dhiso golihii deegaanka lana suubiyo sidii loo daadejin lahaa maamulka nidaamka federaalka ah ayaan ka wada hadalnay sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay horumarinta dowladnimada iyo wada shaqaynta guud dowladda runtii arrin guul ahayna ku dhammaatay waxaan uga mahad celinhayaa ambassador swan sida fahanka fiican iyo wada shaqaynta fiican oo uu noogala shaqeeyey arrimaha abaaraha iyo siyaasadaba aad iyo aad u mahadsan yahay mr ambassador welcome dhanka kale wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya james swan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed uga tacsiyeyey mas-uuliyiintii lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada baydhabo iyo degmada marka ee xarunta gobolka shabeellada hoose wuxuuna sheegay inay xoojin doonaan wada shaqaynta kala dhexaysa iyo taageerada ay siiyaan maamulka koonfur galbeed
President Abdiaziz, I'm glad to be back in Baidoa as part of my regular visits to federal member states, although I wish it were under better circumstances. We know the people of Southwest are badly affected by severe drought conditions and by continued deadly operations by Al-Shabaab. And please allow me to begin by expressing my condolences on the tragic deaths of Southwest State's Regional Minister of Justice, Sheikh Hassan Ibrahim, and several other people, including one of his sons on Friday. Several others were also injured. We wish them a speedy recovery. And this incident, of course, also followed the death of Mirka District Commissioner Abdullahi Ali Wafu, for which I also extend condolences. These latest terrorist attacks by Al-Shabaab are a stark reminder of the danger the group poses to civilians and to peace and stability in Somalia. In our meetings this morning, President Abdiaziz and I discussed a range of local and national issues of importance. We exchanged ideas on how best to advance Somalia's peace-building processes and state-building processes now that a new federal government leadership is in place. We agreed on the importance of a deep collaboration between the federal government and federal member states to advance progress on national priorities. I also welcomed assurances by President Abdiaziz that he, along with Southwest State's other prominent political figures, will pursue a peaceful dialogue to resolve any differences they may have. Wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Soon ayaa wada booqasho uu ku tagayo deegaanada dowlad goboleedyada waxaana uu shalay tagay magaalada Dhuusmareeb ayadoo la filayo inuu dhawaan tago deegaan kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada Abdullahi Maxamed Abdirahmaan SBC TV magaalada Baydhabo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dib u dhigtay dhageysiga kiiska dhoofinta dhirta loo yaqaan qeyd quwaaxa Cabdiwale Cagaarana ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garoowe maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo loo balansanay inay saaka markii afraad u fariisato dhageysiga kiiska dhoofinta dhirta qeyd quwaaxa ayaa baaqatay tiraba dhowr jir oo hore maxkamaddu ay dib u dhigtay kiiskan ayaa loo aanayay dhameystirlaan ka taagan xubno ku eedeysan dhoofinta dhirta qeyd quwaaxa oo ka tirsan xukuumadda Puntland iyo kuwa hore xil laga soo qabtay xukuumadii hore ee Puntland soo maray tan iyo markii ugu horeysay oo kiiskan uu soo gaaray maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaa ka soo muuqday eedeysan Liban Cali Fodo oo kaliya mana jirto wax isbeddel ah oo ku yimid dhinaca eedeysanayaasha waxaase Xuseen Madan in la bedelay garsoorihii hore oo kiiskan gacanta ku hayay loona magacaabay saddex garsooro oo cusub gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyay sababta uu baaqday fadhiga afraad ee dhageysiga dhoofinta dhirta qeyd quwaax kiiska ciqaabta ahaa oo u xiraa ninkii Liban oo maanta oo taariikhdu ahayd 31 bishii 7 ee 2022 saa u ballansanaa haddana maxkamadda la keenay maanta xoogaa dibdhac baa ku yimi dhacaasoo ah qaadi saddex garsoore baa geli lahaa garsoore ka mida saddexdii baa naga maqnaaday hadda wuxuu xaaladiisu ku maqan ma garanayno waxaan u malaynayaa inuu xanuunsaday marka adigu xiriirkiisa iyo doonidiisa iyo intaba weysa soo xireen nooma suurtagelin inaanu helo sidaa darteed buu kiiskan maanta dib ugu dhacay waxaana jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan markaan isaga helo inaanu muddada rasmiga oo maxkamadda la keenayo inaanu dib u mudayno oo idinkana idinla wadaagno qareenada u doodaya eedeysan Liban Cali Fodo ayaa walaac ka muujiyay qaabka ay wuxuu socdaan baal rabin lagu kala wax la yiraahdo ugaraa saddex garsoore inay gasho bay ahayd ka laba ka mid ah way soo xaadireen hal ka mid ah garsoorayaashii baa la waayay ilaa saacad saacad qiyaastii marayso shantii shan saac ama 11:00 marka waxaa jira tiim kaleeto inta qareenada kale tiim ka mid ah iyagana difaac iyo ninkan oo iyagana tabana aragtidooda ka dhiibtaan sida Rasweer oo kale waa maqlayseen qareenkiiga horeeyay uu sheegay guddoonka darajada koowaadna waa maqlayseen kiisku sidoo u baaqday marka waxaan ugu codsanaynaa maadaama qareenadii aan nahay difaacayay Liban Liban waa muwaadin in si degdeg ah loo helo uu helo cadaalad afar bilood buu xiran yahay in maaragtay uu maalin walba dib u sii dhaco runtii aad baan uga xumahay laakiin cudaarka waa aqbalayna wixii cudaar
لكن آد مر والبوحان جعل له إن وحاول لسود الدجيو سوء عدالة ما دام المغيهن ضد بضن وإلا إسنا آد مغيهن أولنا أنا كأرق محبوسان أنا وارق محكمة أنا كأرق سلقية أنا كأرق لامه أملي أنا كأرق آد بان هلك وحوي وحوجت بينا لكن إن شاء الله هو وحي صح يعدالة ويصوب حيان عبد العقر إس بي سي جرو شعب كم مقالدة مقدشة أيها أركتدو ذكر نوع عائد نقن دونتو حكومة دلقة في ليو إنو صور نسو رئيس الوسارة حكومة دا فدراليقة الصومالية سيد علي تاتيكو إيا وركني مقدشة نوغة صور دراي وغمينيس بير كتر بطلقة كتر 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 هسوقي واحد فائدة بقراراتو محنكرا حكم أدق إيا محنكرا كليك التنمية محدا هدي دوتها نقطين وحاونو قاتا عمال كاغا إيا آذيقا آكو هرسن إنا قبر قليسين لا حصل شيء غير قبر كل جلين ناين عذير كان كل جلين رئيس الوزراء حكومة فدرال الصومالية حمزة عبد البر أي على فلية إنه دوان صار سجلي سو وزير ده كدي مركي مدة طبعاً مع الموضوع ديري أيقون درين حل لبنان ده كلها شعب كبرلمان الصومالية قار كم إذا شعب ككل غن مجال ده مقدشو أي أنواع وحكوي ديني حكومة أي كفليان رئيس الوزراء الصومالية qorshi looga baan horta wali cagjiid baa ku jira xamse marka mar hore la doonayeen ra'iisul wasaarihii wixii maxaan ku raadaa ay wasiiradu soo dhiso aad baad dib dhacay wali ba maalmo dheer hadda doonayeen maxaan ku raad looga daro marka waxa laga filanayaa oo kulli waxaan soo barnaa waxaan ahay kasbashay inuu shacabka kasbado na kasbado de umadii kasbado shacabki kasbado ciidankii kasbado waxaan kasbashay inuu la yimaado de marka adu kulli waxa laga rajaynayaa wada haba qaraarato maxaan ku raad xukun adag iyo maxaan ku raad kaliya tarin waxa hadda doontaa noqoteen midunka duwan wixii horan baranay system koran baranay isku nacay waxaan ku raadaa balaayay xilmaanay dabada la gali jiray mid ka bedelan oo nidaam ka bedelan inuu la yimaado oo qorsho lagu xasuusto waxaan ku raadaa umadana u dhaam inuu la yimaado bas waxaan ku raadaa laga rajaynayaa insha Allah umbaraan ma wax fiican ma lahayn aba yaraate sidee laba xasan iyo xamse waa maynis bayr kacher bitlaqa kacher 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 hasugi wax faa'iido marka waxaan u dhalilsanayaa ma baleeyo dad oo shaqada oo yaqaan ma haba yaraate waxay ka yaqaanin mal meel wadi karaan male wali hal qol ma dhisin haba ka yaab shacabigu waa shacab daalay oo aad iyo aad u daalay waxay filanayaan wax khayr ku jiro waxa khayr ku jirana waxay leeyihiin ilaahu naga hay shacabigu waa shacbi aad u daalan dadka dhan korkooda nabraakooda yaala ra'iisul wasaare waxaa laga rabaa dadkaas inuu dhayo soomaali inuu heshiisiiyo halku dhigaha xasan sheekh maxamuud adduunyada soomaali heshiisa iyo soomaali adduunyada la heshiisa taasina uu ka dhabeeyo ra'iisul wasaare cusub waxa leenahay waxaan u ogaataa camalkaaga iyo adiga aa ku hursan inaa qabri gelaysiin laa xasan sheekhan qabri kula gelin naa inaa adeerkaan kula gelin laa axad kalean kula gelin ilaahay inta ka cabsatid ummadda cadli fal runtii waxaan ka filaynaa xukuumad ka duwan middii hore si gaarana bahda waxbarashada marka aan aad fikraddeeda aan kaga dhiibto waxaan dhihi lahaa waa inay ka duwnaataa runtii middii hore sida dhalinyarada maanta aad sida aan arkayno dhalinyaradu maanta waa dhalinyaro kulli diyaar u ah inay la tacaamulaan xukuumadda cusub si gaara kuwa waxbartay anigu waxaa isla leeyahay maanta wuxuu soo magacaabi doonaa ama inta maalin u hartay wuxuu soo magacaabi doonaa xamse xukuumad taya leh sida asagii bucni oo ka dhawaajiyey oo dibna uu u dhigtay oo waqti uu qabsaday xamse waa nin asagii maxaa la jiray xamse waa nin asagii nin kartay leh oo in badan magaalada joogay ama soomaaliya joogay oo inta badan ka warqaba bulshada arrimaheeda iyo in badan marka waxaa isleeyahay xamse ra'iisul wasaaraha soomaaliya inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh xukuumad isbeddel sameyn doonto xukuumad kooban oo taya leh ka fereynaa ninka haddii aan ahaa shacabka soomaaliyeed kuma baahnin maxaan ku raadaa in qof kasta la qanciyo laakiin waxa u baahan tahay danta qaranka in la qanciyo oo maxaan ku raadaa xukuumad oo taya leh lasoo dhisaa aan rajaynayna insha Allah saaxiibtaadka SBC muqdisho wasaaradda caafimaadka soomaaliland ayaa beenisay haweenay la sheegay inay u geeriyootay daryeel la'aan caafimaad guddida joogtada ayaa anshaxay golaha wakiilada soomaaliland ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta caafimaadka soomaaliland kulankaasoo saacado badan qaatay isla markaana warbaahintu daba joog ka ahayd markuu soo idlaaday waxaa warfidyeenka uga warbixiyey waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray xildhibaan axmed xasan cali casoowe oo ka tirsan guddida joogtada ayaa anshaxay golaha wakiilada soomaaliland wasaaradda annagaa u yeernay si fiican bay noo soo ajiibeen waxaa la iska wareystay xaaladda caafimaad ee dalka Soomaaliland uu ku sugan yahay dhibaatooyinka jira si fiican bay uga jawaabeen mas-uuliyiintani waxa ogaalnimo iyo aqoonimo ku dhisan tahay bimacna kelma
xildhibaanaduna waxay weydiiyeen su'aalihii loo baahnaayo dhan iyo talooyin iyo tusaale wixii la siin karayay aad iyo aad baa loo wadaagay kulan fiican buu ahaa oo midho dhal ah geestiisa waxa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhe iyadoona halkaasi ay su'aalo ku weydiiyeen warfidiyeenkii goobjooga ku ahaa kulankan xildhibaanka ayaa dhameeyey gududu way noo yeedhay maanta ayaa dalabkoodu ahaa waa noo nimi way is wareysanay guud ahaan wasaaradda caafimaadka iyo shaqooyinka caafimaadku meeshay marayaan dalku aanu ka wareysanay warbixintiina aanu siinay wixii su'aalo ahna iyo jawaabo ah waxaan filayaa inay si waafiyeen aan ugaga jawaabnay wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan howlaheeduna ay ballaadhan yihiin waxaan isleeyahay shaqadii loo igmaday taalkeedu intii uu ahaa aad iyo aad u dhadhoweysay kulanka aanu kulanayna aan fulin dastuuriya wixii golahu ka dhacayna ee aanu ka kulanayna waxaan filayaa inaan intayduba ku wada qanacsannahay warbixintii iyo su'aalihii aanu kala qaadanayba aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasiir ahaan 10 bilood baan joogaa wasaaradda waa markii labaad ee aan guddida u imaado anana aaminsanahay xilli kastoo la ibaahdo haddaan duruuf markaa iga xanibaysaanay jirin in aan imaado oo wixii wareysiga loo baahdo inaan golaha siiyo waa waajib aniga saaran iyana waa waajib ay leeyihiin wixii hadba soo baxa ay u baahdaan xog ay u baahdaan in la siiyo si waddanku uu ahaado iyo goryaashiisu wax wada shaqaynaya oo xogta iyo warku uu ka dhexeeyo si dhinac waliba horumarka waajibka ah ay tahay in laga wada shaqeeyo inuu xogaal ahaadaa laakiin waxaan kuu sheegaa labada shirkadooda laga hadlayo wasaaraddu iyo wasaaraduhu xaq waxay u leeyihiin wixii $5,000 $5 million oo Soomaaliland shilinka ka hooseeya $50 million oo Soomaaliland shilinka ka hooseeya inay wasaaraddu awood u leeyihiin inay iyagu saxaan wixii intaa ka sarreeya hay-ad qaran baa loo sameeyey oo hay-adda guddida qandaraasida ayaa loo sameeyey annagu xidna kooto uma xidno cidna ma siino wax intaa ka sarreysa marka taa cidii aad kala wadaagayso aad weydiinayso taa adaa weydiinaysaaasha kale kulmiya halkan ujeedada anuni waxa weeyaan waa arrin caafimaad marka aad doonayso si gaar aan u ballanno laakiin halkan ma anagu warka aad sheegayso warka duwan baanu haynaa goluhuna waana weydiiyey waanu uga jawaabnay anagu waxaanu haynaa in loo gurmaday gabadhaas oo mushay neerta ku hadhay ambalaas iyo midwife loo keenay oo minister loo keenay laga soo saaray loo sheegay in la qaado cusbada la geeyo ambalaaska lagu qaado qoyskii uliyo waa baxnaanayna baxnaanadii ay ku gaadhay dhibaatadaas annagu waanu keenay ambalaaska waanu keenay umulasadina waanu keenay laakiin qoyskii hadduu yidhaahdo waan baxnaanaynaya annagu ka qaadi kari mayno annagu waajibkayi waanu guday warsame Saciid Cali wararka warbaahinta s b c magaalada Hargeysa. Taaniyada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan ayaa si dhaweyn u sameeyey Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo dalkaasi dhowaan gaadhay. Maxamed Cabdirashiid ayaa warkani nooga soo diray magaalada Nairobi. Xaflad soo dhaweyn ah oo heerkeedu sarreeyo ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi waxa ay u qabteen Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada isimo siyaasiyiin. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali, kaas ahaana ra-iisul wasaarihii hore Imbiga Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi, sanataro iyo xildhibaano ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka jeediyeen hadallo u badan soo dhaweyn, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhammaan akhyaari waan soo dhaweynaynaa. Xafladdan macnaheedu wuxuu ahaa soo dhaweynta Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax oo safar gaaban noogu yimid. Baan waxaan go'aansannay in shacabka iyo islaanku isa salaamaan, dadkiina lama gaari karo. Waxaa la casuumay dad 600 ku dhow, magaaladana waa lagu wareegay hool qaada la waayay. Meeshaanoo meel Soomaaliyeed abaa la yidhi 300 noo raadiya. Marka shacabku waa daneynayeen inay isikoo salaamaan, islaankuna waa daneynayeen inuu shacabka la kulmo. Islii Kamakunji
xildhibaanka Soomaaliyeed ee Nairobi inaan si rasmi ah ugu soo dhaweeyo soo dhawow aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timid waxaan rajaynaynaa in joogitaankaaga uu joogitaan fiican noqdo kulligeennana hadda waa ku jecelnahay inaad tahay madaxda beelaha Soomaaliyeed ee ugu waaweyn ee aad iyo aad kana u jecelnahay marka run ahaantii waxa la yiri soo dhaweyntuna lagu ekeesto lagu maamusay islaankeena oo runtii mahad gaar ayay mudan yihiin dadka u istaagay isu xilqaamay inay xafladdan quruxda badan ay noo sameeyaan islaankana ku soo dhaweeyaan isuguna ka ay keenaan oo isku aragno mar hadii meel isugu yimaado munaasabad wax kasta ha noqotee dabcan wax kale oo badan oo wanaag ka dhasha miiskan sare ummada fadhida waxaan si qaas ah u salaamayaa Islaam Bashiir oo islaamkeenii dhamaanteen ah ayaan si qaas ah u salaamayaa kaliya waxaan rabaa waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa xildhibaanka baan idinka codsanayaa inaad u foodaan aad baan idinka codsanayaa taamayaa xafladan quruxda badan tolkii iyo sugeeyihii iyo ehelkii soo abaabulay oo ugu talagalay in lagu soo dhaweeyo islaamka Islaam Bashiir Islaam Cabdille saadu soo abaabusheen iyo saad soo diyaariseen iyo tolkaad isugu yeedheen iyo energiga aad ku bixiseen iyo dhaqaale aad ku bixiseen intaba way idinka mahadcelinaynaa Islaam Bashiir Islaam Bashiir Islaam Cabdille Islaam Faarax waxaan leeyahay islaan soo dhawow 14-kii boqorka quraanka kariimka ku soo dhawow magac qurux badan oo background-kiisu fog yahay oo Soomaaliya markaysan dawlad lahayn oo dawladnimo ba dhalanin dawladnimada Soomaaliya dadka Soomaali dadkii hagi jiray baad ka dhalatay islaanka waa soo dhaweynayaa islaan aad baan kugu soo dhaweynaynaa halkan magaaladan waxa noqotay magaalo kale oo Soomaaliyeed oo ummadii dhan waa wada joogtaa marka soo dhawow baan ku leeyahay tala iyo siyaasiinta meesha isugu yimi madasha quruxda badan si gaar ah waxaan u soo dhaweynaynaa islaamka islaam shir soo dhawow insha Allah taala soo dhawow anigu aragtidaada boobo u baahnaa sababtoo inaan telefishinka arkay baan wariyay kuma arag marka aad iyo aad baan ku salaamayaa anoo curada hartiyada aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan ismada iyo adiga aad baan ku salaamayaa ugu dambeyntii Islaam Bashiir Islaam Cabdulle ayaa ka mahadnaqay abaabulkan xoogan ee loo sameeyay soo dhaweyntiisa waxaan idinka mahadcelinayaa marka ugu horeysa soo dhaweynta iyo tixgelinta aad igu siiseen maanta munaasabadatan intii ka soo shaqeysay iyo intii fikirkeeda lahayd iyo intii maalkeeda ku bixisay iyo intii ka soo qayb gashay intaba aad baan idinku mahadcelinayaa khayr Allah idin siiyo runtii waa munaasabad xusuus ii leh sidii la sheegayna markii ugu horeysay aan Nairobi imaado maaha Maxamed Cabdirashiid SBC Nairobi gudoomiyaha degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay xaaladda amni iyo abaaraha ka jira deegaankaasi Mawlid Maxamed Kooshin ayaa warkani Burtile nooga soo diray Gudoomiyaha degmada Burtile ee gobolka Nugaal Sayid Maxamuud Xirsi oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa kaga hadlay horumarka kala duwan oo degmadu ay ku tilaabsatay kuwaas oo ay ka mid tahay wadooyin laami ah oo xaafadaha loo leexiyay caafimaadka waxbarashada biyaha oo dhammaan horumar laga sameeyay Gudoomiyaha golaha deegaanka aanu duqa degmada Burtile ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kalfadhigii golaha deegaanka degmada oo soo dhamaaday iyo qodobadii laga soo saaray isagoo si gaar ah ugu dheeraa
qaaday amniga iyo abaaraha isagoona ka soo saaray baaq dadka abaartu ay saameysay iyo in gurmad loo sameeyo iyo digniina loo diray gaadiidka bajaajka inaysan socon karin shan saac oo habeenimo wixii ka dambeeyo waxaa la ansixiyay 8 qodob kalfadhiga lagu ansixiyay in looga doodo 8 qodob oo kala ahaa midda koowaad ahayd ansixinta wax ka beddelka xiroosaadka golaha deegaanka degmada Burtunle fadhi kasto ay imaanayaan waxa la yiraahdo ay baraka qaarkood ay wax ka beddelaan marna sidii hore lagu ansixiyay ay ugu dul shaqeeyaan qodobka labaad wuxuu ahaa ansixinta maalmaha kalfadhiga oo soconayo iyo gurnada fadhiga taasoo ayadu laftigeedu ahayd qodob dastuuri ah oo hadii aanan maalmahaana la ansixin oo aan la jaangoyn isla markaasna gunnada fadhiga aan la jaangoyn oo fadhigu uu noqonayo mid baalmarsan sharciga qodobka saddexaad oo looga hadlay kalfadhiga wuxuu ahaa in la dhageysto warbixinta guddoomiyaha iyo guddiga fulinta iyo golaha ama guddiga joogtada warbixintaasoo runtii muddadii labada kalfadhi u dhaxaysay looga dhageysanaya warbixinaha guddiga joogtada ah guddiga fulinta iyo guddoomiyaha oo ay uga warbixinayeen wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoobin qodobka waxaa la yidhaahdo afraad wuxuu ahaa ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka degmada Burtunle ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka degmada Burtunle waa qodobka ugu muhiimsanaa sababtoo ah miisaaniyadda ay degmadu ku shaqeynayso waa inay sharci tahay waxayna sharci ku noqonaysaa marka laga doodo oo la lafaguro oo dhinacyo badan laga istaago oo khalaad ku jira laga saaro waxa la yiraahdo oo ay noqoto miisaaniyad isku dheelitiran kharash iyo dakhli intaba waxaa jira waxa la yiraahdo annual work plan and budget qorshaha howleedka degmada oo qorshaha sanadkaas la qorsheynayo oo shaqada la qabanayo oo dhinacyada arrimaha bulshada haday noqoto caafimaadka waxbarashada biyaha amniga dhinac walba waxaa la qorsheeyay iyo budgetkoodii ayadana waa laga dooday waana lagu ansixiyay qodobka shanaad wuxuu ahaa ka doodista xaaladda abaaraha iyo sicir bararka degmada oo runtii xilliga maanta lagu jiro ay tahay xilli adag dalalku oo guud ahaan la daalaa dhacayo abaar baacsan degmada Burtunle xaqiiqatan waxaa la yiraahdo waa degmo ku tiirsan miyiga iyo xoolaha haddii halkaas laska galana xoolihii iyo miyigii qeyla ka soo yeedhana degmaduna ay saameynayso qodobkaasna si fiican oo qoto dheer baa looga dooday go'aamaha laga soo saaray sidoo kale qodobka lixaad oo laga dooday wuxuu ahaa amniga degmada Burtunle degmada Burtunle marka la leeyahay ma aha macnaheedu magaalada Burtunle gudaheeda degmada Burtunle waxa weeye guud ahaan degmada iyo intay xukunto macluumaad rasmi ahna laga sameeyo anagoo og in waxa la yiraahdo abaartu ay camuumanba dad qoran ay saameysay haddana sida loo sii kala liito in macluumaad iyo warbixin laga diyaariyo si haddii waxa la helo loo fududeeyo arrimahaas sidoo kale waxaa maamulka degmadu isla gartay in guddiga abaaraha iyagoo xoojinaya guddiga abaaraha in waxa la yidhaahdo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo dowladda dhexaba la horgeeyo qorshaha waxa la yidhaahdo xaaladda abaaraha degmada Burtunle halkaasna loogu qareentago waxaa kaloo hoosta laga xariiqay oo go'aamo rasmi ah laga soo saaray insha Allah dhawaana dhaqangelintoodu ay bilaaban doonto bajaajtu waa afo dhinac kale marka laga fiirsana runtii shaqo badan bay bulshada u haysaa dhinac marka laga fiirsana wax badan oo runtii amniga iyo akhlaaqda degmada lidi ku ah bay ka shaqeynaysa sidaa daraaddeed anagoo la tashanayna cid kasta ay qusaysay waxaa laga soo saaray go'aan ah in shan saac oo habeenimo wixii ka dambeeya bajaaj aysan shaqeyn karin degmada Burtunle shan saac oo habeenimo wixii ka dambeeya shan saac wixii ka dambeeya inaysan ka shaqeyn karin
waxa la yiraahdo degmada ugu dhamaantii ugu doomiyaha golaha deegaanka aan duqa degmada Buurtin la sayid maxamed xirsi oo SBC wax ka wadiisay afar xubnood oo lagu daray golaha deegaanka degmada ayaa yiri waa maasanta mawlid walaale su'aasha aad ay weydiisay degmada Buurtin waa darajada B weeye darajada B degmooyinka ahna xeerka loo marsaban wuxuu ku saleysan yahay inay leeyihiin 72 xubnood sida daraadeed awl degmada waxa ka jiray 23 xubnood 4 xubnood baa ku daray 4 xubnood insha Allah waxa la rajaynayaa in dhawaan la dhaariyo xasanadooda la siiyo insha Allah diila jiraada Mawlid Maxamed Koshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle Heelad Cabdirasaaq Qasim oo ah wiil yar oo xanuunsanaya ayaa qoyskiisu dalbadeen in la soo caawiyo Maxamed Axmed Salaad ayaa warkani noo soo diray Cabdirasaaq Qasim oo wiil yar oo 8 sano jir ah oo ku xanuunsanaya deegaanka dhanaha ee degmada Baran ee gobolka Sanaag ehelka wiilkan yar ayaa waxa sheegay inay awoodi waayeen inay wiilkan geeyaan goobaha caafimaadka si cudurka haya looga daweeyo waxayna ka codsadeen dhammaan ummada muxsiniinta meel walba ay daafaha dunida ka joogan inay soo caawiyaan si ilmaha yar ay dhaqtar u geeyaan Qasim Axmed Dukaal yarkan xanuunkiisu yarkan waa ku dhashay xanuunka afarta habeen isugu jiray baa lagu arkay indhaha cas ka bacad hadda waa 8 jir sanadka 8 inta afar goor baan dhaqtar geeyay boosaaso iyo baran meelaha ka dhowdhow meel fog ma geeyay lacag tii u geeyay hayo xoo waa la istaway meel dheer lama geeyin wax la yiri wax geysa mar xamar oo xamarna lacag boo waayo marka aan ikano wanin ninkanu beerka wax laga sheegay beerka marka aniga waan ka iska xanuunsan oo 17 waxaan xanuunsanahay 17 waxa hoga waa soo fadhiista taa xasan dadweynu inuu naga caawiyo wax islaam iyo wax hay'ad ay wax qusayso iyo wixii islaam ay naga caawiyaan oo aanu dhaqtar geeyin dhaqtar caadi ah saasa xasanena lambarkaygu waa 47 41 75 18 Cabdirasaaq Qasim Axmed Dunkaal baa waxaanu ka codsanaynaa in nala caawiyo oo cudurka Ilaahay ka shaafiyo aan dadku nala caawiyo oo dawladda nala caawiyaan ragga Islaam ku nala caawiyo oo hay'adu nala caawiya baan aan ka codsanaynaa Maxamed Axmed SBC Baran Daawadayaal qodobkaas wuxuu gunaanad iyo gabagabo ahaa warkii aad soo daawateen warku wuxuu idin ka imanayaa xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiinayaa anigu ah warsame Laadheer warka xigeenta isugu guban doono waa warsame Laadheer iyo barbaarta SBC oo dhamaantay dhamaantii idin ka tagaya salaam aleekum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh